madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bilowgii bishii May ee sanadkan 2017 isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu ka dalbaday dowladda Itoobiya in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo wixii arrimaha Soomaaliya khuseeya ee arrimaha dibadda ku saabsan. Hadalkaasi ayuu ka sheegay kulan ay wada yeesheen isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Also we discussed that the foreign policy is also sidoo kale waxaan ka wada hadalnay siyaasadda arrimaha dibadda oo ah hawl dowladda federaalka ah u taala sida uu dastuurkeenu qabo, taas oo uu micnaheedu yahay in aniga iyo ra'iisul wasaaraha si dhow isula shaqayn doono. dowladdiisa iyo tayada waxa ay yeelan doonaan qad toos ah oo xiriir ah kaas oo ku saabsan siyaasaddeena arrimaha dibadda. dabcan fariintaasi kaliya kuma socon Itoobiya, balse waxay sidoo kale ahayd mid khusaysa dalalka arrimaha Soomaaliya faraha kula jira. inkastoo Haile Mariam Desalegn uu sheegay in maamul goboleedyada Soomaaliya uun ay ula xiriiraan iyadoo dowladda dhexe ay ogolaansho ka haystaan, ayuu haddana dhanka kale tilmaamay in isaguba uusan jeclaan lahayn in sidaasi lagu sameeyo oo lagu xadgudbo maamul goboleedyadiisa iyadoo aan dowladda federaaliga ahi ee dalka Itoobiya aan ogolaansho laga haysanin. sidaasi si lamid ahna aysan Soomaaliya ula dhaqmi doonin oo ay dowladda Soomaaliya uga dambeynayaan arrimaha dibadda. We have been engaging with the Somali regional governments upon the permission of the previous federal government. waxaanu la xiriireynay dowlad goboleedyada Soomaaliya inaga oo ogolaanshiyo ka haysanay dowladdii hore ee federaalka. marka arrintaasi si toos ah uma saameynayso. mar kasta oo loo baahdo taageero kasta ama wada xaajood, mar kasta waxaan la socodsiinaa dowladda federaaliga ah. marka ogolaanshiyo laga helo dowladda Soomaaliya, markaas ayay yimaadaan Addis. balse sida muuqata markii Soomaaliya ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadaha siyaasadeed ee dalalka Khaliijka, ayaa dalal dhowr ah oo Carbeed waxay Soomaaliya ku cadaadiyeen inay go'aankaasi ka laabato oo ay taageeraan go'doominta khadar lagu hayo. waxaa jiray ballanqaadyo iyo heshiisyo dhowr ah oo inta aysan xiisadaasi bilaaban ka hor uu Sacuudiga Soomaaliya u ballanqaaday, balse markii Soomaaliya ay go'aankaasi gaartay dowladda Sacuudiga si uun uga cagajiiday fulinta ballanqaadyadaasi. 4 bil kadib markii go'aankaasi ay dowladda Soomaaliya gaartay, weli waxaa jiray in dalalka xulafada Sacuudiga uu Imaaraadku ka mid ka yahay ay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya xiriir la sameynayaan si ay dowladda ugu cadaadiyaan inay go'aankaasi ka laabato, taasoo markii ay dhici weysayna ay keentay in maamulada ay si iskooda u sheegaan inay xiriirka u jareen khadar oo ayna taageereen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka. haddaba sharciyan awood ma u leeyihiin maamuladan inay arrimo siyaasadeed oo dibadda khuseeya ay go'aano ka gaaraan ama ay hareer maraan midka ay dowladda dhexe la timid? wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in dowladda ay waxyaabaha qaar dastuurka uu sharci u siinayo in go'aan ay ka gaarto, tanina ay qayb ka tahay. qodob 54 ee dastuurka ku meel gaarka ah ayaa cad qeexaya in awoodaha markay timaado arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagtaba in ay go'aan ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed oo runtii matalaysa Soomaaliya oo dhan. laakiin madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayaa isaga oo ku sugan Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in ay taageerayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, isagoo VOA u sheegay inay xaq u leeyihiin inay ka shaqeeyaan danaha dadka ay matalaan. qodobka 54 hadii lagu akhriyay kan 53 wuxuu leeyahay waxa laaliya wixii go'aamo siyaasadeed oo masiiri ah waa in dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe ay ka wada tashadaan. qodobka 53 ay saamaxayaan anaga ama noo saamaxayaan anaga. kaliya Galmudug ma ahan cidda sidaasi samaysay. hore maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ugu dhawaaqay in ay hareer mareen go'aankii dowladda dhexe ay ka gaartay xiisadda dalalka Khaliijka oo ayna taageereen xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo. maxaa keenay in maamulada marka ay rabaan inay ku doodaan dastuurka dowladda ayaa jabisay, marka ay danahooda ka arkaanna ay iyagu samaystaan waxyaabo fara badan oo sharci darro lagu tilmaamo. waa kan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacad ku taalla Minnesota kana faalooda arrimaha Soomaaliya. dastuurkani maaha dastuur rasmi oo dadka Soomaalidu u codeeyeen, waa ku meel gaar weeye, ma dhamaystirmo, waa qabyo, xaraan badanna way ku jirtaa. haddana waxa weeyaan in isaga lagu sii socdo ilaa inta kii kale la gaarayo. marka waxa keenaya in dowlad goboleedyadu kolna ka boodaan kolna ku noqdaan. waxa weeye hunguri ayaa waxan wada. waxaan helayay waraaqo la ii soo diray oo tusaya inay dowlad goboleed hebel iyo dowlad goboleed hebel ka soo horjeedaan dowladda dhexe go'aankay ka gaadhay bariga dhexe. marka waxa weeye waxa la raadinayaa hunguri laga helo ama Sacuudi ama Imaaraadka laga helo ayaa dantoodu hay tahay maaha dan Soomaaliyeed. way hadday dan Soomaaliyeed tahay waxa weeyaan meel bay wada mari lahaayeen, waxa oran lahayn dastuurka waxa dowladda dhexe
ayaa wixii amuuraha dibadda ah mas-uul ka ah ilaan goboladan la sheegayaa waxay ku leeyihiin baarlamaankay xubno ku leeyihiin waa baarlamaanku markaa inuu dawladda la xisaabtamo markay noqoto amuuraha dibadda wixii ka soo hada laakiinse iyaka inay isku ogaansa gaaraan waxaad arkaysaa inayna diyaar ahayn in dawlad soomaaliyeed la gaarto arrimahani sida muuqata waxay salka ku haysaa faragelinta ay dowladaha shisheeye Soomaaliya ku hayaan kuwaas oo qaarkood sheegay inay Soomaaliya saaxiib la yihiin Professor Samatar ayaa mar kale arrimahaasi ka hadlaya si walba meesha lagu qalo iyada isdhigta jawaabta ta ugu horreysa waa taas waxa weeyaan dawlad Soomaaliyeed oo u dhaqanta sidii dawladnimo may soo dhawaan waayahan inkastoo wax la isku dayday hadeerto ta labaadna waxa weeyaan laba saaxiib baa jira saaxiib afkobaadsi ah iyo saaxiib dhaba saaxiibka afkobaadkii waxa weeyaan wadamo fara badan oo kugu odhanaya inaan Soomaaliya la saaxiib yihiin laakiinse dan gaara intay wataan afkobaadsigaana iska wadanaya iyo qaar runtii hadmooda sidii inay dhab saaxiibnimada ka tahay waxaana kuwa ka aniga intan ogahay dawladda Turkiga saaxiibtinimada dhabkeen arkaya waa iyada waaye kuwa kale oo dhan waa afkobaadsi walaal marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu iyo dawladda Soomaalidu hadday doonayaan inay qarannimadoodii si rasmi ula soo noqdaan inay labada kala fahmaan ayaa muhiim walaal siyaabaha ugu weyn ee maamul goboleedyadan ay imaaraadka u taageerayaan iyo xulafada Sacuudiga waxa ay tahay iyadoo imaaraadka la sheegay inay bixiyaan mushaaraadka qaar ka mid ah ciidamada maamul goboleedyada Junayd Cigalle oo hore u ahaa wasiir dawlihii kalluumaysiga Galmudug ayaa sheegay in imaaraadka ay ka jirtay kharashaadka maamulka Galmudug hadalkaasi ayuu sheegay muddo hore oo VOA kala hadlay halka miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ay Galmudug ka hesho maxay adood ka soo geli jiray dawladda federaalka ah sida dekada gobolka Banaadir iyo ciidanka oo meeshaas maaragtay wasaaradda difaaca ka soo geli jiray iyo imaaraadku bixin jiray mushaarka ciidanka in muddo ah hadda inay weli wadaan ma waxayo laakiin xilligii madaxweynihii hore uu joogay way bixin jireen faragelinta ay dalalka dibadaha ku hayaan Soomaaliya ayuu qabaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar in eedeeda ugu badan ay Soomaalidu leeyihiin oday cigaal siilaad la oran jiray ayaa jiri markaasuu habeen guday markaasuu geed arkay markaasuu libaax mooday markaasuu yidhi geed yahow waxa lagu mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin carab inteedii badnayd ma waxa la mooday inay dad muslim oo Soomaalida walaalahooda oo gargaariyeen yihiin laakiinse waxay noqdeen wax Soomaali doonaya inay iyakun ku daba tukato hadday dantooda guud Soomaalidu meeshay marayaan ka duunaatana inay Soomaali xilfaaha u qaadaan kala jabiyaan ay qaar dekada ka furtaan meelo kale wax ku sameeyaan waxaan soo loo noqon doonin hadday Soomaali caqli yeelato inaan cid dambe la isku haleynaya jirin ee lagu xisaabtami doono inagu waxaynu qabsan karno maalintaas ayaynu kala saari doonaa waxa dadka kale la gudboon iyo waxayna inala gudboon laakiin saan waxaan qabaa sida daraasadaha ay tusayaan inaan carab inteedii badnayd Soomaali waxba u qaban 30 sanadood la balanbalayay maanta waxoogaa roqaansiya la soo arkana inay doonayaan inay sii kala jajabiyaan cadowgii haynu lahaan jiray soo jireenkaha kama duwanay hal odaad Soomaali si looga gudbo mushkiladan salka ku haysta isqabqabsiga awoodeed ee dawladda federaaliga ah iyo maamul goboleedyada ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in la dhameystiro dastuurka lagana saaro qodobada iska hor imaanaya taas oo wada tashigeeda ay durbaba socoto